dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo dheeraad ah ay geysay magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkay qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dhaqdhaqaaqyo cusub iyo hawlgallo ciidamadu ay ka bilaabeen halkaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya ciisada ka taagan Mandera iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira halkaas. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa iyadoo shalay senatarada xildhibaanada laga soo magacaabay Mandera iyo maamulka degmadaasi ay dalbadeen inuu deegaanka isaga baxo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay ku eedeeyeen qalqalgelin amni. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana tallaabada ay qaatay Kenya sare u sii qaadaysa xiisadda ka taagan halkaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.